هدو كسوة دي وهي اللبية تطباطن ساعدات جدهد وعن ترقال كلها هدونا نين نغهرين نين هدونا نغهرين دمشان ديار قلناها وابسكر أحسن دين وانت كامستان حقي كواني واديغان غوصاتك محمد عبيب وقوري قاعتي إيغو وشيغين حلبان كود عدالة درو كحرية إيغو انتاسي كود دارينا سمييين جبهات ودقال لما يسحرية دمودناها كان مدك بدن لما تطباط ايانا وكحرية حبسي من ليرا إيغو قلاها وكيلادونا اي فسح قلين labada gudoomiye ee guurtida iyo golaha wakiilada oo madaxweynaha Soomaaliland ka codsaday inuu soo daayo maxay kala kulmeen warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay deegaan hoosaadka xildhibaan maxamed abiib ayaa muuqaal waxan jabaad iyo sidoo kale caga jugleyn ay ku dhahan tahay soo galiyay warbaahinta iyaga oo sheegay in ay hubka qaateen doonayaan mudanihii ay doorteen inay xurriyadiisa soo celiyaan waxana ay ku hadlayeen afka deegaanka iyaga oo sheegay إن حلبانكا كان حرية دي سي لوغا قاداي سي آن شروع دا سومالي لان يتن عالم كوو قولين ها تنناو حبسيقا وغوشيرو حكومة دا سومالي لان يو موصبيحي قر ودين كوية وحنا ينتا سكو دارين تعدية دا كردان كا حرية دا مدناها كان إناني سي ايغان كاريني اي كد دا غالما يان إنكا صوني تردو دو بدنين دادكا كامراد دا لغا صوتو باي فرين تنى يا سي توسو وغوشيهني مدحوينها سومالي لان موصبيحي عبدي هذا madaxweynaha حوينها أيوه حنيه هي محمد عبيب مسح سومالي لأن شروع ده ضايع هاي سطا أرين تاني هو يسكو خلضيان ضد كبدي جودوه أي أحمد كلا دون مد حوينها سومالي لأن أيان وحد ناين حلبان كان هسي شيء هدم بيوه أي حير لالين تقصوا يدس أي هاتن وحبس جو بشرة يدو عدين تودناها أي إصلاح حير لالين تو هاي صوص ضايع شاك تي حلبان محمد عبيب وافكي سوو حري أي هاتن waan wanti sawaxa ku jira gudoomiyaha golaha wakiilada iyo gudoomiyaha golaha guurtida kuwaasi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyay madaxweynaha ugu tagay arintaasi awgeed dawladdu hoosay oo ay warbaahinta xugaalka heshay madaxtooyada Soomaaliland ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu sheegay in aan isagu haysan markii ay labada gudoomiyaha ka codsadeen in xurriyadiisa loo soo celiyo xilibaanka madaxweynaha ayaana sheegay in ay haysto xeer ilaalinta qaranka iyo shuruucda Soomaaliland xildhibaan maxamed abiib hadii aan wax dambiye lagu xirin lagu xurriyadiisa dib u heli doono hadii uu geystay dambiyada loo haystona lagu qaadi doono oo ay maxkamadaha cadaaladda ee ay Soomaaliland leedahay go'aan ka gaari doonaan madaxweynaha ayaa labada gudoomiye u sheegay inaan wax sharci darro ah aan ku xidhnaan doonin xildhibaan maxamed abiib sida oo kalena dambi haduu leeyahay cadaaladdu way ku qaadi doonto golaha wakiilada ayaa iyaguna fasax galay oo xildhibaankan u dhaqdhaqaaqayay sidii uu heli lahaa xurriyadiisa muddalaba birooda waxana ay ka dhigan tahay doorashada Soomaaliland kadib inay soo noqon doonaan ololeey iyo hirdan ayaana bilaabmaya maalmaha fudud ee nagu soo haya iyadoo la filayo in doorashada kadib soo bixi doono xildhibaan maxamed abi halka ay warar kale sheegayaan waanta gudoomiyeyaasha baarlamaanka Soomaaliland inay guuleysan doonto oo xildhibaankan uu dhaqso xurriyadiisa u heli doono laamaha xuquuqal insaanka ee Soomaaliland ayaana sheegay in si wanaagsan loola dhaqmay caafimaadkiisuna uu wanaagsan yahay balse ay muhiim tahay inuu xurriyadiisii dib u helo ama maxkamad la horkeeno deegaan hoosaadka uu ka soo jeedo abiib ayaa xusay inay xildhibaanada golaha wakiiladu la dadaaleen sidii uu xildhibaankani xurriyadiisa uu heli lahaa hase yeeshee waxa ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliland inuu haysto hanjabaadda ay soo mariyeen warbaahinta iyo jabhada ay haatan sameeyeen ayaa si ah mid aan wax buuran ka taraynin xildhibaankani inuu xurriyadiisa dib u helo.